يدو دوان مدحوينا جمهورية الصومال للمدن موسى بيه عبدي وريكت دوان وصو ساري وكوشيغين حكومة الصومال لان اي ديب ولو وريكت كيت كاماش دال كيد كيد بربرا امنيغا اركن كغرون كعيقال انترناشنال ايربوت ايا هدبو وحارن تاسي ما انتا كدرين علي غار كميدا ددوينا كودغن مغالة دبور ما او تاغيري كو آن كاان تيدا قرن كه ديب لوغو سوغ علي غعان تدولة دا ددوينا وحارن تاسي كهد ليا ايا وحي شغين madaxweynaha qaranku hawl qaran buu qabtay madab uu soo celiyaha ay maxaydeen oo gacanta dawladda ku soo celiyeen hameekeed shidaalka markii hore dawladda ay maxayday shirkada private ee gacanta loo geliyay waxaan leenahay madaxweyne hawl fiican baad qabatay runtii oo aad loogu farxo waxaan kaaga fadhinaa inaad maxaydeen saldhigii militarina laasho DB walnaad hawada ka saartaan doonaynaa oo aad qaranku soo celiso wax kasta oo qarankani wada leeyahay inaad gacanta qaranku soo celisiiba gacanta dawladda oo aanad maxay ahayday sidii horebay noo soo martay dawladdii ka horreysay soo marisay inaad maxay ahayday shirkada ganacsi ee shirkada gaar loo leeyahay aanad gacanta gelin waxyaabaha inoo danta guud ee la wada leeyahay ama waxyaabaha qarankani leeyahay sidoo kale waxaan doonaynaa inaad maxay ahaydayaan layrkana gacanta ku soo celiso oo aad shirkada ka qaado aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa tallaabo fiican baad qaaday runtii oo aad loogu farxo waxay bilow ka tahay tallaabooyin badan oo madaxweynuhu sida aan dareemi karno uu doonayo inuu ku saxo wax badan oo khaladaada oo horow dhacay ama shidaalku waa hanti qaran aad baanan madaxweynaha ugu hambalyeeraynaa waana wax dadweynuhu wada leeyihiin arrintaasi waxay tallaabo geesinimo leh oo uu madaxweynuhu qaaday waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse bixi aad iyo aad ugu hambalyeynayaa haamaha shidaalka ee gacantii dowladda dib ugu soo celiyey taasoo shakhsiyan ka mid ah shacabka Soomaaliland uu ku tagrifilaya hadiga timna dib u noqon doonta hantidii dadweynaha waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waxyaalaha kale ee saase loo haystay hantida qaranka inuu madaxweynaha Soomaaliland mudane muuse bixi dib u soo celiyo insha Allah aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hadaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal waxaan leeyahay oo kale dhagax uu dhagax dhigay cishii dhawayday jaamacadda la qalin jibinayay inuu niyadana halkii uu ku deyno insha Allah horumarkii uu sheegay inuu talaabadii dib runtii waa su'aal wanaagsan haamaha shidaalka ee madaxweynuhu ku soo celiyay gacanta dowladda aad iyo aad baan soo dhoweynayaa waa loo baahnaa waanan soo dhoweynaynaa waxaan ka qaadan farriin ugu diraya madaxweynaha in shaqooyinka iyo haamaha iyo meelo kale waxaa jira lamida oo aan ku jirin gacanta dowladda inuu iyagana dib ugu soo celiyo aan ku hanweynahay waxaan leenahay shaqada sama qabatay waanan ugu hambalyeynaynaa taasoo marka hore lagu wareejiyay maxaa kula ganacsadayaal marka waxaan ugu hambalyeynaynaa maadaama gacanta dowladda ku soo noqotay oo cashuur badan iyo waxyaalo badan laga soo geliyay waddanka waxaan leenahay madaxweynu waad ku soo dhaweynaynaa horena ugu soco hawsha aad qabatay waxyaalo fara badan oo kala jira iyaguna maxaan ku dhaha gacanta shicibka ku jira oo ganacsiyaal ugu jira waxaan leenahay kuwa kalena waan kugu soo dhaweynaynaa inaad wax ka qabato oo hantidii dowladdu ay lahayd ay dad kale ku takrifilayeen waan ku hambalyeynaynaa waxyaabaha uu soo celiyey ee ay ka mid yihiin haamaha shidaalka security airport-ka Hargeysa oo kale oo iyaduna shirkad gaar iska maamulinaysay oo ay halis badan halka ay ku sugnayd laakiin maanta aan filayno in dowladdu ay fara ku hayn ay u yeelanayso madaxweynaha waxaan leenahay waad fulisay ballanqaadadii ugu horreysay waanu aragnay kuwa iyo kuwa kaloo badanna waanu kaa filaynaa inaad soo celiso oo hanti badan oo dadweynuhu iska bilaaqaysteen baa jiray hantidaana hoos u soo eeg baanu ku leenahay waanad ka rumaysay hadafkaagii ahaa in wax kastay dowladdu lahayd sidii aad ballan qaaday inaad u soo celiniso sida haamaha shidaalka iyo airport-ka madaxweynuhu waxaan kaa filaynaa dee dhul boobkan dadka lagu wadana ka qaban kuurin leh hanti badan oo dadkii laga haysto dowladdu lahayd oo Buuramey iyo Hargeysaba la balanqaystaa jiray kuwaana usoo jeeso oo wax ka qaban kuurin leh qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu soo celiyay gacantii dowladda waanu ku taageeraynaa waxaanu leenahay mudane madaxweyne waad ku mahadsan tahay haamihii shidaalka ee berbera oo aad ku soo celisay gacanta dowladda waxaanu ku leenahay si aad ugu shaqaysay dowladda iyo gacanta aad ku soo celisay aad baad ugu mahadsan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku hambalyeeraynaa hantida qaran ee ummadda laga dhacay ee uu soo celiyo halkeedii ku soo celiyay dayuuradaha la isku haystay imi kula dhex maraya oo in la qaato loo dhow yahay haddii uu awoodiisa hadii madaxweynuhu muujiyo shicibka wuxuu ka helayaa taageero aad iyo aad u ballaadhan
هدار إنه هاي الدوينا كده كان جوفل كأوضل. وجمال عمر توبيع تلفيشة عالمية بدأ عصتواني فور تي في مجال دبورما.